ismillahi wakafa ikhyaar markale soo dhawaada hadda ayaa loo geliyey ciidamadii labaatan iyo shanta ahaa ee jaakadaha isqarxiye ku hubeysnaa villa soomaaliya horta gudaha madaxtooyada guryaha ku yaalla ayaa la geliyey waa lagu guuleystay qodobkaasi madaxtooyada banaankeeda ayey joogeen hadda waxaa lasoo geliyey nimankii vila soomaaliya gudaheeda madaxtooyada way weyn tahay qeyb waxaa jira guryo ay ku yaalaan meeshaasaa hadda lasoo geliyey sidoo kale waxaa loo geeyey baabuur dhayno ah hub uu saaran yahay ayaa loo geeyey qoryaha loo geeyey waxaa ka mid ah sida qoriga loo yaqaano r b g ga oo soomaalida ay u taqaano sebenada qoriga sebenka ah haduu gaaray sidoo kale waxaa loo geeyey qoriga a k forty seven ka loo yaqaano oo darandooriga u dhaca waa loo geeyey gaari dhayno ah ayaa hubka u geeya hadda madaxtooyada waa loo geliyey waxaana gaarigaasi hubka wada waardiyeynayay laba cabdi bile ayaa waardiyeyneysay oo dowladda federaalka soomaaliyeed ku buufsan hal cabdi bile waa uu ka horeeyey hal cabdi bilena waa uu ka dambeeyey iyadoo la gelbinaayo nidaam dowladeed ayaa lagu geliyey madaxtooyada hubkiina nimankai gacantaay ku dhigeen hadaba dabagalo waxaan ku sameynay xaggey beegsanayaan xagey usocdaan laba meelay beegsanayaan nimankaasi haddii lagu fashilmona sida la yeeli doono ayaan idin sheegeynaa qorshahan ko taarget-ka koobaad waa madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud in macna lagu khaarajiyo qorshohu waa sidaas ha ka laba labeynin taarget taargetka labaadna waxaa weye baarlamaanka soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda baydhaba aadi raba oo in badan aan kula wareegno la yiri waxyaabo badan ka madax adeygay iyo baarlamaankiisi kuw kuwa loo kululyahay oo liiska ku qoran siba nabad iyo nolol u badan in la laayo marka sheekadii barlamanka waa la leyn doonaa ayaa hadda xaqiiqa noqon rabta marka walaalayaal maarkeyse maqsadkooda waa sidaasi hadii marka lagu fashilmo maxaa dhacaya marka hadii ay kufashilmaan waxaa la dhigi doonaa meeshan shabaabaa soo galay weerar baan ku qaadnay nimankiina waxaa weye waa soo afjarnay waa soo afjarnay marka laguleeyahay baabuur unbaa la saaray ila kuwa ku dhahay waan soo afjarnay sidii hotel ross oo kale iyo hotel xayaat hadhowdiina ma arkayse manihi iyagaa badbadiahadii mishnka u fulana marka ay fuliyaanna madaxtooyada lasoo weeraray in lagu dilaal rabaa madaxweynaha ama baarlamaanka shabaaba soo galay madaxtooyada ka dagaalameen manihi waa ka madaxweynihiibaa la dilay ama baarlamaankiibaa la laayay laakiin ilaahay mahadiisi waan ku guuleysanay howlgalkii waan soo afjarnay waa ka into baabuur manihi irid dambe laga saaro sidaa lagu badbaadiyo marka qorshahan waa qorsho coordinated oo isku xidhan wy marka waxaan rabaa inaan sheego sida aan base base aanula socono villa somalia nimankaasi hubkooda waa loo keenay awel iyagoo ma arkeys jaakadaha qaraxyada watay soo galeen caawa ayaa lasoo geliyey madaxtooyada haddana waxaa loo geeyay gaari dhayno ah oo basukayaal ama sabano iyo qoryaha darandooriga u dhaca buuxa waxaana waardiyaynaya laba cabdi bile hadday u galeen hubkoodaway haystaan marka ku dhufasho unbaa la sugi anaga sheegisaan leenahay wax ka qabasho malihin madaxtooyada waa lagu jiraa marka cidda lagu dhufan doono anigu mman waaku sheegay laakiin labadan bartilmaameedku waa sidaas waa madaxweynaha soomaaliya iy ninka la yiaahdo baarlamaanka oo aadan madoobe ugu horeeyo intaasa taarged a koley war waa qabtaan qorsaa anaga add waa fashilinay sidaan ufashilinay inuu noqdo waa laga yaaba inay maarksa hawshooda wataan waa laga yaaba laakin sheegisti a leenahay marka xaalka meeshaasu maraya sheekada waxay ku dhamaatay buk bug hadana bukbuk ay ku wada dhamaatay xasan intuu maqan yahay waa la kala faaiideysanayaa intaasi ogsoonaada